أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند كسو دواد ورر دقدق أهي لباتاني أفر ساعيان فرماجو وسارينا في الله صوماليا سيداسي وحايري قاشان لها هايستا قيبا كميد أهي مقالد ومقدشو هدف كان نوع عوية دال أقراض ina saaxiibada wadii bari waqti aad dhulka waqtiga kale ugu gaar farmaaj mesh intu gudono wasi oo madaxweena waahay buu hadona ciidamada ka gudoodsan muddo kordhinta uu sameeystay maxamed abdullahi farmaajo ee la wareegay qayb ka mid ah magaalada muqdisho ayaa wacad ku maray inaysan joojin doonin dagaalka ay bilaabeen dhimasho ayaana ka xignaa ayuu yiri abdulqadir maxamed warsame oo ah gaashaan la sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay weeriri doonaan filaa Soomaaliya isagoo tilmaamay in ay iska dul qaadayaan kala tiriska weynaaday ee maxamed abdullahi farmaajo waxa uu gaashaan la sheegay in 24 saac gudahood ay farmaajo uga saari doonaan filaa Soomaaliya isagoo xusay in ay la wareegaan dhamaan jidadka soo gala madaxdooyada filaa Soomaaliya oo ku jira maxamed abdullahi farmaajo waxa uu sheegay in ciidan iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dawladda inay dagaalka ku jiraan isla markaasina ay sii wadi doonaan annaga ma hayno xal aan ahayn xabad iyo inaan isdhaafino kali talis maxamed abdullahi farmaajo hawshaani aan wadno inaan dhimanno kaliya ayay ku joogsan kartaa ma ogolin in dadka Soomaaliyeed lagu meesto ayuu yiri gaashaan lahaani gaashaan la sare ayaa xusay inay jirin gacan shisheeye oo ay garab ka helayaan isagoo tilmaamay in sayidka shanta geed isgoyska bakaaraha ilaa dabka inay haystaan ayaga isla markaasina ciidamadooda difaac kaga jiraan si kastaba ha ahaatee gaashaan lahaani oo warbaahinta la hadlay ayaa wacad ku maray in ay filaa Soomaaliya ka soo qaban doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo xaaladda magaalada muqdisho ayaa weli degan hase ahaatee ciidamada difaac ayaa ku kala juraan lama oga saacadaha soo socda wixii dhici doono fadlan nala joog dhinaca kale qaramada midoobe ee warka soo saartay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada muqdisho war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dagaaladii xalay ilaa shalay ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir kuwaasi oo u dhexeeyay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa kale oo ka soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo ugu horeyntii qaramada midoobe ayaa cambaareysay rabshadaha ka soo cusboonaaday magaalada muqdisho waxaana sidoo kale ay walaac xoogan ka muujiyeen isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dawladda iyo kuwa daacadda u ah siyaasiyiinta mucaaradka ahi sidoo kale qaramada midoobe ayaa ugu baaqay labada dhinac inay isxakameeyaan wax walibana ay ku dhammaynayaan wadahadal iyo deganaan ayuu yiri bahda qaramada midoobe ee Soomaaliya waxay si aad ah ugu walaacsan tahay isku dhacyadii ka dhacay magaalada muqdisho waxaana ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan in ay muujiyaan isxakameyn ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay qaramada midoobe qoraalkan ayaa sidoo kale lagu yiri rabshadu xal uma ahan ismari waaga siyaasadeed ee hadda taagan waxaan si degdeg ah u baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay si dhaqso leh dib ugu laabtaan wadahadallo degdeg ah ayaa lagu yiri warbixinta hadalkani ka soo yeeri qaramada midoobe ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maanta xaaladda muqdisho ay yara degan tahay kadib dagaaladii shalay iyo xalay ka dhacay gudaha caasimadda iyadoo labada dhinac ay weli is hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay hase ahaatee ciidanka ka soo horjeeda farmaajo ayaa gabi ahaanba guulo sheegtay isla markaasina warbaahinta ayaa si toos u soo dabisay in ay xaafado badan haystaan dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen oo odayaasha dhaqanka kala hadlay xaaladda dalka madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada koonfur galbeed lafta gareen ayaa waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda dalka uu marayo iyo sidii doorka ay uga qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka wararka kulanka laga helayo ayaa sheegaya in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka koonfur galbeed ay madaxweynaha u gudbiyeen cabashooyin kala duwan iyo sidii cadaalad loogu heli lahaa labadii caruur ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo dhowr jeer ayaa madaxweynaha koonfur galbeed uu la kulmay odayaasha dhaqanka isaga oo kala hadlay xaaladda dalka gaar ahaan dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulkaasi si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho weli lama saadaalin karo warar ayaa sheegaya in ciidamo aad u fara badan shabeellada dhexe ay kasoo ruqaansadeen kuwaasi oo garab sii doono ciidamada kasoo horjeeda farmaajo xaaladda magaalada muqdisho waqti kasta iyo saacad kasta way isbedeli kartaa fadlan nala joog oo daawo warbixinadeena xiga fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya dowladda federaalka Soomaaliya oo gabi ahaanba laga mamnuucay qaybo ka mid ah muqdisho farmaajo oo lagu soo koobay filaa Soomaaliya isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya ciidamo badan oo goostay wadooyin muhiim ah isla markaasina ku hareereysan filaa Soomaaliya gabi ahaanba waxaa maanta kala xiran guud ahaan magaalada muqdisho waxaana magaalada inteeda badan laga mamnuucay ciidanka farmaajo kooxaha uu ku adeegto farmaajo oo ay ku jiraan wasiiradiisa ayaa isugu aruuray hotel dakaale kaasoo ku yaala garoonka diyaaradaha aadan cadde dhexdiisa dhanka kale saraakiisha ciidanka ayaa dhankooda diiday in ay amarkiisa fuliyaan
gaar ahaan saraakiisha ku abtirsada beelweynta hawiye sida warbaahinta loo xaqiijiyay waxa kaliya ee ku soo haray in ay fuliyaan amarkiisa waa saraakiisha asiga ku heebtaahi si kastaba ha ahaatee xaaladda magaalada muqdisho ayaa marba marka ka sii dambeysa la soo tabinayaa si kastaba ha ahaatee wadooyinka magaalada muqdisho ayaa la arkayay in carratuuryo badan ay samaysteen ciidamada ka soo horjeeda farmaajo saraakiil u hadashay ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba dabka ilaa lambar afar ay isku deedsan yihiin islamarkaasina filla soomaaliya ay u jiraan wax yar xaaladda magaalada muqdisho qaybaheeda kale ayaa caadi ah laakiin aagga ay ka taliyaan dowladda federaalka soomaaliya ayaa xali lala wareegay ilaa maantana ay ku sugan yihiin ciidamo aad u hubaysan luuq kasta waxaa ku go'on gawaarida cabdibilaha ah iyo qoryo waaweyn sida baasuukaha wadooyinka waaweyn ayaa waxaa la dhigay dhagaxaan tiirar iyo carratuur dhinaca kale rooble oo ka hadlay xiisadda muqdisho amarna siiyey ciidamada dowladda ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ka hadlay rabshadihii xalay ka dhashay magaalada muqdisho ayaa sheegay inay ka xun yihiin dhacdadaasi oo ku qeexay mid lagu qalqalgelinayo ammaanka caasimadda ra-iisul wasaare rooble ayaa dadka iyo dhinacyada ku lugta lahaa rabshadahaasi ugu baaqay in nabadda la dhowro islamarkaasina loo turo shacabka soomaaliyeed rooble ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka iyo laamaha ammaanka inay gudaan waajibaadkooda sharciga ahi ee ilaalinta nabadda iyo badqabka muwaadiniinta sida uu hadalkiisa u dhigay wuxuuna ciidanka ku adkeeyey inay ka hortagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga rooble ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda ay aaminsan tahay in wadahadal keliya lagu xallin karo arrimaha taagan isagoo tilmaamay in dadaalada wadahadallada uu isagu horay u bilaabay ay xukuumadda sii xoojin doonto isla markaana uu ku rajo weyn yahay in dhammaan tabashooyinka jira guul iyo is-afgarad laga gaaro ayuu yidhi rooble rooble ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay waxgaradka culimaaudiinka bulshada rayidka ay ganacsatada haweenka iyo dhallinyarada inay kaalintooda ka qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka gaar ahaan caasimadda muqdisho si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee maxamed xuseen rooble ayaa waxa uu ciidamadiisa faray in ay ka hortagaan wax kasta oo amniga wax u dhimaya taas ayaa loo fasirtay in ay ka hortagaan ciidamada ka soo horjeeda farmaajo ee si xoog ula dagaalan dhinaca kale jabuuti oo ka jawaabtay eedeyntii ay u soo jeedisay dowladda federaalka soomaaliya dowladda jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan dowladda federaalka soomaaliya u jeedisay taas oo la xiriirta in jabuuti ay galaangal ku lahayd bayaankii ka soo baxay golaha nabadda iyo ammaanka ee midowda afrika bayaankaas oo goluhu cambaareeyey muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka jabuuti ayaa haddaba sheegtay in ay ku mowqif tahay golaha nabadda iyo ammaanka ee midowda afrika islamarkaasina dano siyaasadeed laga leeyahay eeda dowladda soomaaliya ay u soo jeedisay wasiirka warfaafinta ee jabuuti ridwaan cabdulaahi bahdoon oo u warramayay warbaahinta ayaa sheegay jabuuti waxa ay aad uga walaacsan tahay hadallada ka soo yeeray wasiirka warfaafinta soomaaliya isagoo jabuuti ka been abuuray jabuuti waa dal taariikh ahaan u muujinaya taageero walaaltinimo oo joogto ahi soomaaliya waxa uu wasiirka intaasi ku daray jabuuti waxa ay dadaal ku bixisay nabadaynta iyo dib u heshiisiinta shirkii carta oo la og yahay natiijadii ka soo baxday oo ay soomaaliya ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd qaramada midoobay kadib sannado badan oo ay ka maqneed dowladda jabuuti ayaa dhanka kale hadalka dowladda soomaaliya ku sheegtay in dano siyaasadeed uun laga leeyahay haatanse ay tahay in doorasho sidii loo qaban lahaa laga shaqeeyo eedeymaha noocan oo kale ah ee soomaaliya ay jeedinayso waa dano siyaasadeed waxaana wakhtigaani muhiim ah inay madaxda siyaasadeed ay hal ujeeddo lahaadaan taasoo ah inay si deg deg ah uga heshiiyaan qorshaha doorashada lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacdo si loo xoojiyo nabadda xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee soomaaliya khamiistii ayay ahayd markii dowladda soomaaliya ay dowladda kenya iyo jabuuti ku eedeysay inay wadaan olole ka dhan ahi oo ay sheegtay inay ka dhex wadaan golaha nabadda iyo ammaanka midowda afrika calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid